بسم الله الرحمن الرحيم دا وده هلكن ونحرك وراركا كنا سود بعدها وراك يودن بيه سوم على ذا هي عالمك روبل أوفرين أدرى ما مل قبل يدي ذك دب دورة شدي مهدي محمد جوليت يا إيمان بيحي سراكيل كتير سنعيدا كمل تريقة سوماليا وقاردو سمريب مهد صلاة أو ويرر قادي سياسيين دورة سياسيان أيان سوين أدليل إن وده هذا الله لقل أهل السنة يدو أي كاقاد ديغانتها إن على الشباب وده هذا الله ليشو برامج وريد كيغا أياد كودا واندونتان سياسيان أياس لبدي كرسي أي وقوه رئيس قولها شعب كوا ماانتا لدورتي يهو قاميه يوغو سريا داليبان أي مدد اللالا آه أو كاسو مغدفقارو قضبضا سيو قضبك لا أياد واندونتان بلسو وحايقا حسوسينا هينا جنال كسبسكرابي نوساتان موقال كانال لي غريسان أراكتي ديننا قيبتو هوسي نوغو ريبواي نو مهيمي مركان نو ديار غروبا قضبضي اد هردعا اد كو داواتين او انتا سي كفافاسان اي نوكو بلاونا حرادا دوكسي غتابا باركا عيدان كابوليس كايل دنانال كاهي اي مغالا دا مقدشو وحا ماانتا كان عاد دورشادي لبدا كورسي اي وبوه ريسي اي غلاها شعبكا كواسي او ديگان دورشادو دو تهي غوالادو وقويي اي لو يقانو مامولكا سومالي لان لبدا كورسي اي تيريس كيسو ياهي هوب لبا بقل صدن يساقال يهوب لابا بقل صدن يتدوى يا واحا كتر تمي افر مشرح او ميت كميد اه او هوري اوغو فدي كرسيقا قولها شعب كي يسدح مشرح او كعسبا ياد او عدينيين بقل اي كو ارغو او لصو حولي كرسيقي اوغو هوري اي قولها شعب كي يا واحا كتر تمي رئيز الوزارة كحقين كحكومة فضرال كصوماليا مهدي محمد قولي ذا قدر يمشتاق ابراهيم يوسف وحانا ساقاش لي تدوى عدكو قولي استمهدي محمد قولي حالك مشتاق إبراهيم يوسف ولا ترتمي سيئه شيء سدح عد أو كليا كورسيقا لباد إيه قولها الشعب كايا واحا كو ترتمي يلاب حبنوت أو كلاه بيحي إيمان عيقه وهوري وفديي يا عبد الرحمن حسن إسماعيل وحانا كورسيقا مركلا كو قولي سبيحي إيمان عيقه أو هلي سقاشن يكو عد حالك عبد الرحمن حسن إسماعيل أو هلي سقال عد وحانا هلابي حال عد دوان ايا وحالا فيلا يا ان قد ديگا مامول كد دورشاد كراسي حل لبانا ده قبلا ده وقوية سومالي لان ان اي دميسيران انتا كهارسان كراسي قولها شعب كا اي قبلا ده وقوية دان كا كالان الرئيز الوزارة حكومة ده فضلال كا سوماليا مضاني محمد حسين روبلي ايا وركاس وصارة دورشاد قولها شعب كا اي ما انتا كبلابة تبقالا ده مقدشة قارهان دوكسيقة تبابر كا اي جنرال كاهي وقهورين رئيز الوزارة ايا همبليو ادريكو حقين كا مهدي محمد قولد iya biixi iimaan ciige oo ku soo baxay labadii kursi ee la qabtay doorashadooda Roble ayaa sidoo kale sheegay in ay ku faraxsan yihiin in la bilaabo doorashada golaha shacabka isaga oo xubnaha la doortay u rajeeyay in uu ala la garab galo mas'uuliyadaasi aadka u culus sidoo kale ra'iisul wasaare Roble ayaa intaa kadib fariin culus u diray hoggaamiyasha maamul goboleedyada waxaana ka dalbaday in ay gudagalaan doorashada golaha shacabka waxaan dawladda goboleedyada ka codsanayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabaan doorashada golaha shacab anigoo rajaynaya in howlaha doorashooyinka guul noogu soo dhamaadaan ayuu yiri ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed xuseen roble doorashada golaha shacabka ayaa marar badan dib ugu dhacday inta la qabtay waqtigii loogu talagalay sheemaanta ayaa si rasmi ah ugu bilaabatay magaalada Muqdisho gaamiyaha ugu sareeya Taliban ayaa ka soo muuqday meel fagaar ah oo ku taala koonfurta magaalada Kandahar kadib markii la faafiyay warar sheegaya in uu geeriyooday hoggaamiyahan Taliban ugu sareeya oo loo yaqaan hoggaamiyaha amaanka ah ama Amirul Mu'minin luguma arag meel fagaarayaasha tan iyo markii Taliban ay la wareegtay awoodda dalka Afghanistan bishii Agoosto ee sanadkan taasi oo dhalisay mala awaalka geeridiisa hoggaamiyaha sare ee ka tirsan Taliban ayaa sheegay in hoggaamiyasha ugu sareeya kooxda uu booqday maalintii Sabtida ahayd iskuul diimeed ku yaala magaalada Kandahar ammaanka goobta uu booqday hoggaamiyahan ayaa aad loo adkeeyay mana jirin wax sawir ama muuqaal ah oo laga qaaday balse waxa baraha bulshada ee Afghanistan lagu faafiyay cod 10 daqiiqo oo uu hoggaamiyaha jeedinayay inkastoo kooxda Taliban ay bishii September ku dhawaaqday xukunka markii ay dalkaasi isaga baxeen ciidanka uu hoggaaminayay Mareykanka haddana hoggaamiyahan waxa uu wali sii hayay xilkii loo dhiibay sanadkii 2016kii kaasi oo siinaya go'aanka ugu dambeeyay ee kooxdan sida go'aanada dhanka siyaasadda diinta iyo arrimaha militaryga saraakiisha qaar ayaa sheegaya in hoggaamiyahan uu sameeyay muuqaal
aan hore loo shaacin balse kani waxa uu ahaa codkii ugu horeeyay oo si rasmi ah loo shaaciyay maadaama aan muddo badan warkiisa la helin taasi oo keentay in si joogto ah loo hadalhayo halka uu ku sugan yahay iyo caafimaadkiisaba daaliban ma aysan xaqiijin geerida aasaasihii iyo hoggaamiyahoodii ugu sareeyay mulla sanado badan waxaana jiray shaki ku aadan in hoggaamiyihii bedelay uu isna geeriyooday lana qarinayay geeridiisa hoggaamiyahan oo ah nin caan ah oo dhanka diinta ku fiican ayaa si degdeg ah xukunka ula wareegay sanadkii 2016 markaasi oo duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka lagu dilay hoggaamiyihii ka horeeyay Mulla Akhtar Mansuur kadib markii hoggaamiyahan loo magacaabo hoggaamiyaha Daaliban waxa uu helay taageerada hoggaamiyaha Al-Qaacida Ayman kaasi oo ammaan ugu qubeeyay wadaadkan isagoona ku tilmaamay Amirul Mu'miniin hoggaamiyahan waxa loo xilsaaray midaynta dhaqdhaqaaqa Daaliban oo muddo kooban burburiyay intii lagu gudujiray loolankii qaraarka ahaa ee ka dhashay dilkii Akhtar iyo shaacintii geeridii hoggaamiye Cumar oo muddo sanado ah la qarinayay muuqaalkiisa guud waxa uu inta badan ku koobaa siideynta fariimaha inta lagu gudujiro ciidaha Islaamka waxaana hoggaamiyahan la rumaysan yahay in uu inta badan waqtigiisa ku qaato Gandahar oo ah magaalada ugu weyn ee ku taala koonfurta waddanka Afghanistan oo ay ku xoogan tahay kooxda Daaliban fariintiisii ugu dambeysay waxay ahayd 7 September markaasi uu sheegay xukuumadda cusub ee Daaliban loo magacaabay ee Kabul in ay ilaaliso shariicada Islaamka maadaama ay maamulayaan Afghanistan Mulla Yusuf oo ah hoggaamiyaha Daaliban ee Kandahar isla markaana ay aad isugu dhow yihiin hoggaamiyahan ayaa u sheegay wakaaladda wararka Faransa Press todobaadkii hore in uu si joogto ah ula xiriiray hoggaamiyahaasi waxaana la leeyahay shirar joogto ah oo ku saabsan xakamaynta xaaladaha Afghanistan iyo sidii loo sameyn lahaa dawlad wanaagsan ayuu yiri Mulla Yusuf maadaama uu yahay macalinkeena iyo macalinka qof waliba waxaan isku dayaynaa in aan wax ka barano isaga ayuuna sii raaciyay hadalkiisa waxa uu tala siiyay hoggaamiye kasta oo ka tirsan Imaaraadka Islaamka ee Afghanistan waxaana raacaynaa xeerarkiisa iyo taladiisa hadii aan helno dawlad horumarsan mustaqbalkeena waa taladiisa ayuuna sii raaciyay hadalkiisa Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta ay ku kala aragti duwan yihiin xiisada ka dhaxaysa Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo maamulka galmudug Mahad Salaad ayaa waxa uu siyaasiyiintaasi ugu baaqay inay faraha kala baxaan xiisada ka taagan galmudug isla markaana aan la garab siinin hoggaanka Ahlu Sunna oo uu sheegay inay ku soo duuleen nidaamka dhisan nimankan qeylinaya walaalayaal oo hadii ay fiican yihiin wadaado in qori loo dhiibo oo xukun meel ka jira afduubtan horta deegaanadiina ka soo sameeya kadib baa gurcel iyo dhuuso mareeb ka hirgelinaysaan ayuu yiri Mahad Salaad Mahad Salaad oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn ugu soo horjeeday in wadahadalo la galo hoggaanka Ahlu Sunna iyada oo la rumaysan yahay in degmada gurcel ugu baxeen si miiska isfahanka wax loogu dhameeyo hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli labada dhinac guddi ka dhex wado waan lagu rabo in lagu soo afjaro xiisadda maalmo ka hor isku rogtay dagaal uu ka dhashay khasaare aad u fara badan waxa maanta magaalada Dhuuso Mareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug gaaray wafdi saraakiil ah uu hoggaaminayo taliyaha guutada lixaad qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka jeneraal Aadan Abshir Nuur garoonka diyaaradaha Dhuuso Mareeb waxa wafdiga ku soo dhaweeyay taliyaha saldhigga booliska Dhuuso Mareeb saraakiisha ciidanka kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale warar kala duwan ayaa ka soo baxaya safarka uu maanta Dhuuso Mareeb ku tagay taliyaha guutada lixaad qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka jeneraal Aadan Abshir Nuur balse waxa uu ku soo aadayaa xilli galmudug ee dagaal adag kala kulanta xoogaga Ahlu Sunna taliyaha guutada lixaad ee qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka jeneraal Aadan Abshir Nuur ayaa waxaa la filayaa in uu kulan la qaato madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari ee Qorqor iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada magaalada Dhuuso Mareeb ee caasimadda galmudug ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha loo aasteeyay in ay ka dhacdo doorashada golaha shacabka iyadoo amnigeeda si weyn loo adkeeyay dhanka kalena wasiirka caafimaadka galmudug Tiktoor Weli Cabdullaahi Jaamac way weelinayaan qaybo ka mid ah xubnaha wasiirada ah ee ku jira guddiga gurmadka dadka ay saameyntu ka soo gaadhay dagaalkii gurceel ka dhacay todobaadkii hore ayaa kormeer ku tagay qaar ka mid ah isbitaalada gurceel
oo ay saameynta ku yeesheen madaafiicda ay isku adeegsanayeen labada dhinac. Wasiirka iyo xubnaha la socday ayaa si gaar ah u booqday isbitaalka Sterling iyo kulmiye oo ay saameyn xoogan ku yeesheen dagaalada si gaar ahna uu gabi ahaanba gubtay isbitaalka kulmiye oo ay bas beeleen 22 qol iyo wixii qalab ah oo dhex yaalay. Tiktor Cabdi Wali Cabdullaahi Jaamac wasiirka caafimaadka Galmudug ayaa sheegay in waxyeelada gaartay goobaha caafimaadka ay tahay mid baaxad leh kana ballaaran waxa ay ku filan tahay wax ka qabashadooda wasaaradda caafimaadka Galmudug oo si gaar ah isugu howlay in ay dayactiraan qaybaha raajada isbitaalka Sterling oo madfac ku dhacay oo uu burburay dhismahaasi. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen barta YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaana mar kale idinla wadaagayaa inaad channel-ka subscribe inoo saartaan, muuqaalkana aad laygeedasaan, qaybta hoose aragtidaada qurxoon inoogu reebo inoo muhiim ah, balse daawada inta laga gaarayo muuqaalka xiga, rabbi idinkii nabadgelyo.